qaybsanaha urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadaha Bariga Afrika ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray. Urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya daljire Maxamed Cabdi Afey ayaa habeenimadii xalay ahayd kula hadlay boqolaal Soomaali ah hotel ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Kulankan oo ahaa mid uu uga warramayay safiirku xaaladda guud ee geeska Afrika ayaa wuxuu u dhacay sida tan. Kow marka la dhisayay IGAD wadamadii head of stateska go'aankaas abuuray waxaa ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Soo waa qodob kale oo ayadana muujinaya urur goboleedka IGAD miisaanka aynu ku leenahay. Waxaa kale oo ogaataan xubnaha ama organiska administration-ka ee IGAD waa afar: wasiirada arrimaha dibadda, head of stateska ugu horeeya madaxweynayaasha, wasiirada arrimaha dibadda, secretariat-ka, qaybta secretariat-ka ee go'aanada laga gaaro oo dhan IGAD fuliya waxaa madax u ah nin Soomaaliyeed Maxbuub Macalim la dhaho isagana sidoo kale. Maamul goboleedka IGAD iyo doorka safiirka xisaabtan baan uga fadhinaa. Facilitation iyo fududeyn roolka ah ayay IGAD u qaabilsantahay arrimaha Soomaaliya safiirka inoo sharixi doona. Xaggee wax idiin marayaan? Maxay idiin hirgalay? Doorkay qurba joogtu ka qaadan kartaa waxyaalahan aad u rajeynaya inuu safiirku inala wadaagi doono. Thank you. Waliba farxad weyn inaan ahaa anti ambassadorka geeg safar dheer oo East African ee ku kooy reer Minnesota ena arin eedlanka faraxo. In sheegay dad badan su'aalo ku weydiin doon walbadana in sheegay doonta dadku maada ragas oo in sheegay geeka hadalka ay su'aalo gaay su'aalo iyo qaban iyo jawaabo iyo coffee loo hayaan diyaaran ee waliba eedanka faraxad siin aragtida tiita bal marka dambe aad bay dhawseeda son of my mind ka hadal doonta insha Allah. Waxaan kale oo rabay inaan warbixin gaaban inaad iga siiso xaaladda badanaa u dhaxay Soomaaliya iyo Kenya arrinkiina maxalliga ah oo wajahan hadii aad tihiin digaag qayb ku dhacday in waxyaabihii lagu heshiiyay fulin waayo ugu horreeyay hadalkii sare ee baarlamaanka dastuurkii lagu heshiiyay maxamed waxaan aniga su'aal ma qali bukoos qofka hadaan garanayso wuxuu galay iyo wuxuu guday wax su'aal oo weydiin maaha. Soomaaliya marka su'aasha ka tahay waxay tahay haddii ciidankii Muqdisho aanu wada deganahay waana joogaa ciidanka aad arkaysid oo dhibaatooyinka meel kasta taagan dhibaatada taagan kaba ma qabaan dar ma qabaan guryahooda cunto kama cunaan marka maxaa xal u noqon karaya ummadda Soomaaliyeed? Hadalkaagii waa su'aasha ku qasbay baan ku weydiiyo haddii ugu dambeeyey oo odhanayay ninkii dagaalooga ama dib sameeye gurigiisa nagu tegey. Hadaa igatii waxa uu arki weyday 7 sannadood qabiilka qabiil ku soo duulay ee ka qabsaday runkii ee haddeer dudka Itoobiya geliyey. Marka waxa weeyaan waxaan raadinaynaa runtii waxaan raadinaynaa oo urur goboleedka IGAD maaha aniga marka intaas waxaan la shaqeynayaa dawladda shaqsi ahaanteed isma diri karin nidaam ayaan ku shaqeynayaa mise dawladda ha noqdo mise urur ha noqdo dadka waxaa ka dhaba inay Soomaaliya walaalayaal inay Soomaaliya ay noqoto dawlad laakiin qasab loogama dhigi karo shacabka Soomaaliya inay dawladnimo qaataan waa inay iyaga go'aanka ka imaato waa inuu noqdo go'aan Soomaaliyeed marka waa lagu caawinayaa. Haddii aad go'aanka ka imaanin inaad Soomaaliya dhab ka dhigto dowladnimadeeda oo marka aad noqoto qof uun mar walba af Ingiriiska waxay ku dhahaan conspiracy theory waa liita shan haya hebel ba maal ii fadhiya dowlad falana oo adiga aad tirahtaas aad marba dhahaynin aniga maxaan waddankeed u qaban karaa. Adiga you have the choice haddaa qabiil noqoto badda ha ka calaacalin because badda qabiil ma leh sooma yaa qabiil qaranka iska leh badda. Haddaa qabiil noqoto beriga ka calaacalin because beriga wixii ka dhacaya meel kale dankuumaha meeshaada maxaa rabtaa tuulada inaad ilaalsato.
So let us think big. And kafikirna wadan kan Somalia sidoo ku soo noqon lahay wuuna soo socdaa gacmaha qabta hadda jooji oo toosiyo. Just help. Don't destroy. Conspiracy theory fara badan iska dayna because around the world waxa jira conspiracy theories waxa la fara badan inta qof meel fadhiisto iska dhaadhaciyo kadibna run moodo. Waxa waxba ka jirin. Daljire Afey waxa uu sheegay inay urur goboleedka Iigad uu ka go'an yahay inay la shaqeeyaan mar walba dawladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaad Saciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.